ويهود با فلسطين بدت والله فلسطين ويكحميسين ولا دغالمي ان ان كير اد لوو دلي مخي هيد بارلين غاري غير يدينا وان تاغنا غوب جوق ايانا حمدو waxay iga dhacday xaga caloosha dhabarkayga soo gashay saas oo sijeeday gaari miskeega qabaalka tiyo maana wadan baskolada maana wadan qoryo maana wadan waxa la waxaan wadan imey jiray hata marku cabisan iyo qoriga waan arkay in yaro saddex talaabo iga turtay sanadkii dhamaaday ee 2022 Soomaaliland waxa uu ku suntanaa muran siyaasi ah oo loo maara waayay heshiis laga goosadeeyay iyo ismaquunin dhinacyada ishaya oo dhamaa ay ku tashadeen intooda oo kaliya ay noqoto natiijaduna waxa ay noqotay 12kii August iyo Soomaaliland oo durduray dhiiga shacabkeedu kadib wada hadallo badan oo ku soo dhamaaday natiijo la'aan 13kii May ayaa musharrax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciiro taageerayaashiisa ugu baaqay inay heegan u galaan badbaadada qaranka iyo dastuurka Soomaaliland سعودية رمتي سعودية تيرين قرنك بدادستان سعودية رمتي هذا السور كبدادستان سعودية رتين هذا دورشة يكى كسوع علستان لدام ديسي دلك سعودية رمتي هذه الحالات كسوع دلك وانت ما تا وينو سعادة عروسيري كفو في دونو ديار بهارسا هيجن بهارسا هيجن سو هيجن متيني saddex bilood kadib 12kii August ayaa taageerayaashii isku soo baxeen guud ahaan magaalooyinka Soomaaliland siiriyo ay sare u afuufayaan ayay ku hubaysnaayeen waxaana ay ku dhawaaqayeen inay doorashadoon yihiin diidan yihiin kaliya talasnimo wuxuu ahaa dabadbixii ugu weynaa ee Soomaaliland ka dhacay kii ugu khasaaraha badnaa abid sidoo kale xamaasadda dhiirranaanta farabannaanta ka qaybgalayaasha ayaa subaxii horeba muuqatay waxa la arkayay in mudaharaadkani uu noqon doono kii ugu weynaa ee Soomaaliland ka dhacayntii ay jirtay subaxii hore ee maalintaasi tilmaamay boqolaal qof ayaa isugu yimid maqaaxida Jiicaboorka wadatashi kooban kadib mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa taageerayaashooda ku wargeliyay inay isugu tagayaan xafiiska xisbiga wadani ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa xarunti wadani baan tagaynaa xarunti wadani markii uu shalay talaha wasiirka aad daaqili wadu lahaa halkaasaan u qoondayna wadu lahaa waxaynu marinaa saylandaynu marinaa koobaha iyo rabitaanka bulshada ma koofin karaan inlina soodana ka soo xalloo maayo ka daayo cadada dadka hadalka mas'uuliyiinta kadib halkaasi ayay ka ambabaxeen jamaahirtii dabadbaxayaashu iyagoo hor kacayaan mas'uuliyiinta xisbiyada ucdiya wadani dugsiga maxamuud axmed cali ayaa la sii hor lugeeyay iyadoo loo sii jeedo dhanka iyo saylada oo looga sii gudbayo New Hargeysa tirada dadka ayaa marba marka ka dambaysay soo taraysay dhawaaqa siidhiguna cirka ayuu isku sii shareeray ugu dambeyntii waxa dadkii qulqulaya ay soo gaadheen isku iska warar cadde oo looga leexday xarunta dhexe ee xisbiga wadani dabadbixii ayaa markiiba waji kala yeeshay jawigii dabaaldegaya dhoola tuska ayaa soo afeermay waxaana bilaabmay isku horimaadyo adag oo joojiyay isku socodka gaadiidka ciidamada booliska oo la soo dhoobay wadada ayaa dabadbaxayaashii toos isku wajaheen wax yar kadibna dhawaaqa rasaasta ayaa yeedhay cirkana waxaa qarasay uurada sunta dadka kaga ilmeysiisa cid ka badbaadaysay in toos loo beegsadana ma ay jirin musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani cabdiraxmaan ciiro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi xirsi cali xaaji xasan oo khudbad u jeedinaya taageerayaasha ayaa sunti gaadhay hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo waynu u sii wadnahay kursi tab xeelad maaro iyo taagba taladii jamaahirtu waxay noqotay in si kastoo ay ku gaarayaan ba ay tagaan xaruntii xisbigooda
si kastaba ha noqotee khasaarihii ugu horeeyay dabad baxayaasha soo gaaray ayaa dhacay subaxii horeba waxaan dhaawacmay 17 laac ibraahimow saaymo kan koor fadhi ibraahimow aan go fadhiya oo salaad hor tahay oo dareemi kartaa 17 laac ayuu halka askar ciidanka qaranka ku labisan dariski laamid orodka kasoo talaabay waan arkay markuu soo ordayay laakiin ma moodayn inuu aniga ku soo ordayo xataa markuu cabaysan iyo qoriga waan arkay in yaro 3 iga toogtay markaa xabad uu dhulka ku dhuftay ibraahimow walaal xabad baa igu firdhay waa fiilnadan la iga qalay tii taas markay ugu dhacdeen dhiiggii arkay ayuu tanta kale lugta si bareer ah khasaarihii ugu badnaa si dabad baxayaasha waxa uu ka soo gaaray iskooska warar cadde ee looga leexda xarunta xisbiga wadani halkan oo ciidanku ay ka hor istaageen mucaaradka ayaa isku dhacyadii ugu adkaa ay ka dhaceen rasaas nool xabadda dhimishka ah iyo sunta dadka kaga ilmeysiisa ayaa dabadbaxayaasha wajaheen awoodda xad-dhaafka ee booliisku kala horyimi iyo dhibta gaadhiba waxay fajac ku noqotay dabadbaxayaashii hooyo xaliima waxay subaxaasi gurigeeda uga soo baxday inay soo qabsato ina yar oo ka soo baxsatay shan cisho kadib mudaharaadkii weli dhakhtarkan ayay ku jirtay dhibtu waxay igu soo gaadhay ilmihii oo iga horeeya ayaaba ilmo kalena inaan dhacay ayaabaan ku soo baxnay oo la jiidanayo markaa askartu intuu dhacay 11 aysoo la jiidayo markaa ilmahaas kadib ilmkahaas baa u baydhay markaana baydhana ilmihii dadkii waa na soo jiiday inankii waa na soo jiiday waa soo kaxaynay inantii yareedna waan cararay waa soo qabsaday kadib saasana markay igu dhacay wuu igu reebay qori dabada askarti dhex badna la dhacaan oo weji kale u yeesho ayay wax noqotay saa awgeed buu dhaawac nagu soo gaadhay aniga halka xiniyaha agtiisa iga dhacday hagga si jeedkan iga baxday ciidan markaa lasoo dhigay waanu sheegnay waxaan kuna anagu mudaharaad salmiya baan wadnaa sida aad aragtaan wax allaala wax aanu sidaynina ma jirto marka banaanbax salmiya baan wadnaa ee wadada noo banneeyay wayna diideen rasaas nool bay nala dhaceen markaa saa awgeed aniga waxay iga soo gaadheen markaa lugtaa bidix xabad nool igaga dhacday anigu waxaan taagnaa xaafadda Nuyoor Geesa gaar ahaan tiirta ina war cadde xabaddu waxay igaga dhacday xagga caloosha dhabarkayga soo gashay saasan u sii jeeday gaadhmeyskayga iyo qabaalka kadib xabaddu xaggaa dhabarkayga gashay xaggaas iga soo baxday dhaawaca kasako iyaguna waxaa mudaharaadkaasi ku dhintay 5 3 ka mida waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa deeqa xasan jaamac waxay goobjoog u ahayd dhimashada 2 ka mida dadkaasi waxaan anagu marag iyo markaati ka ahaa markay saa noogu soo galeen iyaka hoos dabad aan wali soo gaarin xabadana lagu bilaabay xarunta afkeeda xabadana lagaga bilaabay xaadir baan habeen kama sheegayo dowladdeeda sharafta leh iyo ciidankaba barta ayaana lagaga bilaabay xabada inankii ugu horeeyay ee xarunta lasoo dhigay goobjoog baan ahaa markii dambe kabacdigii dhammaan ugu mudaharaadka marnaba kama tegin waan joogay ilaa mudaharaadku dhammaanayay inanka yar ee dambe markii lagu dilay waxaa lagu dilay maxay ahayd Baarliin ee gaadhigu yaryadayna waan taagnaa goobjoog ayaan ahaa cisbitaalka Amal Garaan oo la geeyey dadkii ku dhaawacay mudaharaadka iyo kuwii ku dhintayba ayaa isagana ciidanku ay ku rideen sunta dadka kaga ilmeysiisa taasi oo khasaare kala dhalisay sida ay sheegeen maamulka cisbitaalku iyagu ka falcelinaya ayayna soo galeen qorada biliiska waa run waana nagu rideen oo bahashan dee ilma ka ilmeysiisa albaabkoona loogu dhuftay dad yaacay oo walkala yaacay oo cisbitaalka waa la isjiiday oo anaga qas noogu filan waana gaadhay oo xoog bana lagu jiro waa gudaha la soo wada galay qabashada iyo xariga ayaa u dhinaca socday dilka iyo dhaawaca ay la kulmeen taageerayaasha mucaaradku boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ciidamada ammaanku ku qabtay mudaharaadkaasi dadkaas ayaa badankoodu sheegay in jirdi loo geystay markii la xidxidhayay ayna jeelasha ku soo arkeen dhacdooyin xanuun iyo argagax badan kow waxaa ka mid ahaa sababaha markaa in jirdi laygu sameeyo markii la qabanayay ciidanku gacanta ay qaado oo qori dabadii layla dhaco cadka iyo 3 oo aan qaybnin aan garanayaba oo niman ciidanka ka mid oo aan haddii magacyadooda sheegin laakiin aan garanayo oo iminkaba aan dee calaamadahoodii iyo magacyadoodii garanayo oo weliba reer ka soo jeeda oo isku reer bay isku qoys yihiin qof walba waxa la weydiinayay qoyskiisa qoladu yahay qabiilkiisu yahay aniga waa la weydiiyey taayba la yiro caanka caankaas oo nin garxaj soo deeyo yad ka sii taayo ilaa qoyska Muuse Ismaaciil baa la sii gaaray ma filayn askarta dembigaaga baariye ee kaa dhibanaha ayaa marna qolo ku weydiinaya ama ka oranaya xisbigay baa taageertaa iyo xisbigaa maxaad ku taageertaa ma qoladaada marna ma filayn in qofkii hadlay raadaha ama kaba igaan soo qaata ama wax soo qaato handadaad iyo cay iyo jirdil baa loo geysanayay qofka waxaa la moodayo qof dee
in sidii waxa loo dilay qofkaas qof ee burcado kala ayaa loo dilay ugu in raahin oo dadkaas waxa ay dhalinyartii laga soo qabtay magaalada oo mudaharaad sidoo kale dhacdooyinkii mahadhada reebay ee laga diwaan galiyay mudaharaadadaasi ayaa waxa ka mid ahaa in markii ugu horeysay taariikhda xabsiga loo taxabay dhowr iyo labaatan hablood isla markaana loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala magaalo kale samda iyo sidoo kale muxtaad ayaa ka mid ahaa hablahaasi waxaana ay ka warrameen dhacdooyinka ay la kulmeen intii ay ku jireen xabsiga waxay ugu darnayd intii aniga intii leela xidha waxay ahaydeen anu mula haddayna anu mula ahaydna ilmihii yaraa way ka timi adeeg bay seetay mudaharaadka waxaa kuma jira adeeg erbay suuqa ka soo adeegatay baabur mu socon waa lugeynaysay isla kuskumar baalna ayaa la nabad qabtay dhar cadaaniga qabatay dhar cadeedan baa iyadana qabatay waxay dhacday saldhiggii markan la geeyay runtu waa umul waxay weydeeyey ilmihii yaraa mar waa loo keen waayey caanihii baa gubay gabadhii baa kacaa fadhiisatay waxaanu kaga lisnaabaanu macal weyne caanihii oo dee bahalkii baa ciidankii markanu dalbanay aanuna dalbaalkuna nagu xidhan yahay taleefanna ma haysanee dadkii gabadhan dadka ogaan baa naga dadka igala baru noo garaaca gabadhan dabaataas waa dhibaataysan tahay ay iskaga lista caanaha kabacdina adugu ciidankii mobil ma haysta iyo dabkuu ku jiraay waxaynu caasabay nagu yidhaahdeen adugu halkii baanu ku dayn waxaa jirta markii dambaad ugu waanu fikirnay caagadahan lanagu keenayo biyaha ayaanu soo qaadnay caagadahan weliba caagadeer leerahay ila ka badan inantii baanu ku eegnay caanihi markii ilaahay waabay ka liseeba saldhiga markiina la geeyay horta anagu hablo ahaan waxaan ahay 36 hablood 36-kayga hablood waxaa jirtay hablo ku xanuustay saldhiga dhexdiisa oo xaalada caafimaad la soo darseen waxaa ka mid ahayd hablaha inan simde la yidhaahdo inan kalo hibaaq la yidhaahdo marka inantaas muddo dhowr 10 saacadood oo ilaa 17 saac meelaha ay koomo ku jirtay anan wax gargaarana helin koombadii ilaahay baa ka soo saaray way iska ladnaatay waxa jirtay inan kalo hibaaq la yidhaahdo iyaduna hablaha ka mid ahayd oo iyaduna inta irbadii oofta doonatay irbadii lagu soo miday irlaji ku kixisay oo gidi wada barartay kabacdi markay barartaan sanadiide ama mas-uuliyiintii naga mas-uulka ahayd noo garaaca ee waalidka ama cid kale ama inanta dhakhtarnooga iyadanana loo diiday way jirtay duurkii markii la gaadhay ayaa haddaba ay soo afmeermeen isku hor imaadyadii gooskooska ahaa xidhiidhkii internetka ayaa shirkadihii isgaarsiintu soo celiyeen daaha ayaa laga qaaday gegadii dhacdooyinkii subaxaas waxaana soo ifaxay baaxadda dhibta dhacday dhiigga ayaa lagu maydhay wadooyinka Soomaaliland si kasta ha noqoto waxaa weli halkiisii taagan murankii siyaasiga ahaa ee dhaliyay mudaharaadkii 12-kii Agoost iska dhaaf inuu furdaamiyay su'aalihii taagnaa ayuu 10 kale ku soo kordhiyey malaha waxaa ugu mudan su'aasha hooyada dhibban ee isweydiinaysa sababta loogu ciray cashuurtii iyada laga qaaday kunka maalintan waya soo amaahay yidhaaha waxaana u bixinaya markay dhaheen soo amaaho waxaa loo bixinayaa dabacad bay ku taagan yihiin dan waa askartaadii ta waa hooyadood anigoo kun bixinayo ilmahaygu madarsad la'yahay oo iskuul la'yahay oo dowladdu inay dadka caawiso xaq u leedahay haddana hooyadii bacadka kunka lagaga guray qori dabadii ha lala dhaco xaq ma noqonayso balse waxaan leeyahay waxaan wax loo adkaysanayana maaha wax loo ordayana maaha حق إسلام كوين هوس لغا في عام وين مضى يدي باي باي كوقاتان تكرق باي كوقاتان أرقا باي كوقاتان سيلع باي كوقاتان لعكت يدا وان هو يدا هلقا قطرد يا حبوب طيس مركا دي هو يدي بعد كلا تير تيرو ولا تير تيرو دي حق ما